gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho umar maxamuud maxamed umar filish ayaa maanta daah furay gudoonka waxbarashada qaybta galbeed ee agaasinka waxbarashada gobolka banaadir taasi oo qayb ka ah qorshaha daadejinta waxbarashada madasha dahfurka waxa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada gobolka banaadir agaasimaha guud ee arrimaha bulshada iyo wacyigelinta agaasimayaal ka tirsan dawladda hoose ee xamar qaar ka mid ah gudoomiyasha degmooyinka iyo bulshada degmada waabari ee gobolkani banaadir ugu horeyntii gudoomiyaha degmada waabari cabdicasiis cusmaan jaamac oo kulanka ka hadlay ayaa soo dhaweeyey mas-uuliyiintii uu horkacayay gudoomiyaha gobolka banaadir ee xariga ka jaray gudoonka waxbarashada qaybta galbeed ee degmada waabari aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay waxbarashadii gobolka banaadir lagu wareejiyey in maantana lasii daadejiyey oo gudoono waxbarasho la sameeyey oo degmooyinka se isku raacayaan maanta inta laga daahfurayo gudoonka galbeed waddanka marxalado badan uu soo maray mar waxaa jirtay iskoolba uusan jirin oo burbur iyo dagaalo dhaceen mar waxaa jirtay qofkii wax bartay shahaado qolo siida la waayey mar waxaa jirtay ay siinayeen dalado siinayeen maanta waxaan ku faraxsannahay in gobolkii banaadir waxbarashadii lagu soo wareejiyey dhinaca kale agaasimaha agaasinka waxbarashada gobolka banaadir mudane cabdiraxmaan cumar sheekh nuur ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay qorshaha daadejinta waxbarashada guud ee gobolka banaadir waxaan dhammaystirnay inaan daadejino waxbarashadii qaybtii dhimaneyd qaybtii heerka labaad ah oo ah in la sameeyo afarta gudoon waana midda maanta u joogno waxaa noo dhiman haddaa la idmo mustaqbalka ayaan la dhammaystiri doonaa rajaynaan gudoomiyaha inuu maxaa ahaa talooyinkiisa ugu hago in la gaarsiiyo degmo walba laga furo xafiiskii waxbarashada ee degmada si iskuulka iyo xarumaha waxbarasho ee ku yaalla degmada ay waxbarashadii iyo adeegii uga helaan degmada hadhow marka degmadii qofkii adeegii ka helayaa wixii ka cuslaada wuxuu imaanayaa gudoonka gudoonka wixii ka cuslaadana qofku wuxuu tagayaa xarunta dhexe ayuu tagayaa taas oo ah nidaamka rasmiga ah ee lagu maamulo waxbarashada waxaa ku faraxsanna mid gudoomiye waxaa noo furmaysan dugsiyeedkii cusbaa ee labaad aan waxbarashada maamulayno waa san dugsiyeedka 2021 2022 ayaa noo furmay isbuuciisii labaad baa hadda ku jirnaa maantay markii gudoonaha la furo wixii ka dambeeya waxaa meeshaan ka bilaaban doona shaqooyinka rasmiga ah haduu alla idmo ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish oo isna khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa waxa uu ka warbixiyey muhiimadda waxbarashada ay u leedahay jiilka soo koraya ee ku dhaqan gobolka banaadir waxa uuna sheegay maamulka gobolka banaadir in uu ku dadaali doono sidii loo tayeen lahaa waxbarashada gobolka islamarkaasina ardayda soomaaliyeed ay u heli lahaayeen waxbarasho bilaash ah waxaan doonayaa halkan inaan uga dhawaaqo gudoonnada waxbarashada ee gobolka banaadir ee afarta qaybood ah inay si rasmi ah u furan yihiin gudoonnadaas ma aha wax cusub way jiri jireen berigii dowladda dhexe ayay jiri jireen waana xilligii waxbarashada tayada leh ee maantay inta ka nool bahdii waxbaratay ee dowladdii xilligaas jirta ay bilaash wax ku bartay ay soo gaarsiiyeen inta kale ee maanta wax taqaan waxaa muuqata oo markhaatiba doonta ah inay isbedeshay tayadii waxbarashada taasoo imtixaanka dowladda federaalkahu ay qaado nambarkii dhacay sanadkii hore nambar haaf ama nus ka yar oo dhacay sanadkan hadda taa waxaa noo dheer inaan u soconno waxbarashada inaan gaarsiino yacni ilaa dugsiga hoose dhexe marka hore kadibna dugsiga sare inuu noqdo lacag la'aan tan iyo markii maamulka gobolka banaadir uu la wareegay waxbarashada gobolkan ayaa waxaa isu soo tarayay dadaalada maamulka gobolka banaadir uu ku bixinayo sidii waxbarasho taya leh gobolkani looga hirgelin lahaa xasan kaafi xaaji maxamed
شبل تي في مقدشو سي آد اوغو اديگا تو پريمير والد كليا تابو بطن كبي كو آد كاميرا دا كيو آركا غوبتا آد وحكا إبسانيسو غلي لعكتا يفافاهن كوبان تابو نكست كدمنا كونفام اوغو دنبين تينا غلي ام بين كاميرا